gudoonka baarlamaanka ee ku meelgaarka ah ee guddiga doorashooyinka golaha wakiilada dhammaan marti sharafta culummada haweenka ee bulshada rayidka ah saxaafadda ciidamada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib mudanayaal magacaygu waa sida laynii sheegay waa mawliid abokar caafi abkey naynaastayda weeye abkey waxaan ku dhashay gobolka mudug magaalada sagaalkacyo 1985 waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee ummadda waxaan ka baxay dugsiga sare ee cumar samatar secondary school 2008 ilaa 2012 waxaan ka baxay jaamacadda east africa university faculty-ga health science-ka iyadoo aan markaa ku imid scholarship ardaydii ugu sareysay iskoolka cumar samatar aan ahaa degreegayga labaad waxaan ku diyaariyey social science-ka jaamacadda BSU master-tayda waxaan ku diyaariyey business administration madras university ee dalka hindiya master-tayda labaad waxaan ka diyaariyey Master of Reproductive Health and Human Rights ee Dalarana University waddanka Sweden. Waxaan kaloo diyaariyey bachelor-kayga saddexaad oo aan ka diyaariyey jaamacadda Frontier University Faculty of Computer Science. Degree-ga afraad baan hadda wadaa oo ah Security and Criminology oo aan hadda ka diyaariyo jaamacadda Frontier University. Halkaa haddaan uga baxo background-kayga education-ka waxaan u gudbayaa shaqooyinka aan soo qabtay 2003-dii waxaan ahaa shaqaalihii ugu horeeyay ee u shaqeeyay hay'adda MSF Holland gobolka mudug maadaama bahda caafimaadka aan ka tirsanaa waxaan kaloo soo shaqeeyay hay'adaha maxalliga qaybta hay'ad la yiraahdo GRT inta badan waxaan ahaa howla wadeenka caafimaadka aan ka ahaa iyadoo golaha dowladda aan ku soo biiray iyo siyaasadaba 2014-kii aan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland waxaan ahaa oo hadda igu dambe 2018 waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha hay'adda qandaraasyada iyo iibka dowladda Puntland oo weli alaanka hadda aan uga soo degay rogtay xubin xildhibaan baarlamaanka dowladda Puntland waxqabadkayga inta lagu soo koobi karo waxaa la yiri waqti gaaban hadalkina gaaban hadalkayga dib baan inta kale de kolay CV-yadaydina wax haystaan waxaan u gudbayaa baan u gudbaa haddii Ilaahay idmo mudanayaal iyo murugan xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka Puntland waxaa sharaf ii ah inaan maanta hortiina imaado anoo ah musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka waxaan ahay waayo arag khibrad iyo aqoon in ka badan 15 sano ama 20 sanaba leh islamarkaa 10-kii sano u dambeeyey ka shaqeeya siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee dowladda sidaan CV-gayga ku soo qeexayba aan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta 5-tii sano ugu horreysay 5-tii dambe aan ahaa guddoomiyaha hay'adda qandaraasyada iyo iibka dowladda Puntland waxaan ahay waayo arag khibrad iyo aqoon sarbe arrimaha siyaasadda iyo shaqada dowladnimada u soo adeegay dowladda Puntland anoo ka mid ah howlwadeenka caafimaadka anoo ka mid ah siyaasiyiinta iyo howlwadeenada iyo shaqaalaha dowladda ee rayidka ah agaasimo guud soo noqday guddoomiyaha hay'adda qandaraasyada iyo iibka dowladda Puntland oo la wada garanayaan soo noqday muddada 10-ka sano ah ee aan soo shaqaynayay kana shaqaynayay siyaasadda iyo howlaha dowladda waxaan kasbaday hufnaan iyo howlkarnimo hufnaanta iyo howlkarnimo haddii aad doortaan xilka waxaan ballan qaadayaa in aan u adeegi doono shacabka reer Puntland inaan ilaalinayo qiyamka hufnaanta isla xisaabtanka iyo cadaaladda gudaha golaha wakiilada bulshada reer Puntland ee aan wakiilada nahay
waxaan u hoggaansan doonaa kuna shaqayn doonaa dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. waxaan aqoon durugu leeyahay qodobada 63aad, 65aad iyo 70aad ee dastuurka iyo 26aad iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. anigoo ka shaqayn doona kuna shaqayn doona la shaqayn guddoonka layla doorto kuwa khibrad badanna leh, anoo ku kabi doona khibraddayda waayo aragnimadayda, waxaan si dhowna ula shaqayn doonaa guddoonka iga sarreeya ee baarlamaanka. waxaan si hufan ugu shaqaynayaa howlaha guud ee golaha wakiilada. waxaan diyaar u ahay inaan si hagar la'aana ula shaqeeyo mid kasta oo idinka mid ah si aan u hubinno in baarlamaankeennu u shaqeeyo sida hay'adaha baarlamaantariga ee adduunka, isla markaasna uu baarlamaankeennu noqdo baarlamaanka ugu horeeya, isla markaasna ay noqoto muraayadda ku dayashada mudan ama hay'adda ku dayashada mudan ee dowladda Puntland. ugu dambayn, haddii ay doorataan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo in xubin walba oo golaha wakiilada ka mid ah ay waajibkooda shaqo ugu tagaan si habsami leh, kuna dhisan wadajir iyo isku duubni. haddaba mudanayaal iyo marwooyin, markaan qiimeeyey waayo aragnimadayda siyaasadeed, aqoontayda, hufnaantayda, waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu habboon ee xilkan isku soo taagay, waxaana si xushmad iyo sharaf leh idinkaga codsanayaa codkiina adigu. xildhibaan maxamed maxamuud ciise awowe.